شعبك سوبلان ملك استيتشو عن دافع الدنيا يضل كبون سلامنا بعد السلام موضوع عيما تو حكوس هابسية هي واقع سومالي لان كتاجن هذين وطه سحر بركة معيشة بركة يا أبارها أصان قنوضي حكومة هاد التلاتة هيسة يموجنان تيدا يك هذا الله أن تواقع عيما كتاجن سدينو وده أجن هاي بولا ليال وحشرتا شعب كي سومالي لان وحي اوغو اين ابارو داد يدو يمدنا مجرتو لانو تاس بدل كيدا وحا جرتو كلا ان داد كا قارا اي اباره هاس او لما نيان بيا لان يباد لان سيدينو كوادا ورقبنو حكومة دو وحي ديارن ايسا برنامج اي او بحسي برنامج كا اتسو اي تابسي او اه برنامج اي اوغو تلقلين ان اي شعب كا اباريسان مشاكلات كي دباتوين كا هايستان ay ugu bedelaan inda sarcaad kaasoo ah iyo propaganda waxaan soo jeedinaynaa xukuumadu inay shacabkeeda u tudho oo ay u soo jeedsato oo ay isha ku hayso sixir bararka taagani wuxuu salka ku hayaa shidaalkii oo qaaliyoobay taas waxa sabab u ah qaaliyowga shidaalka shirkad Trafigura oo ah shirkad kusse faysan corruption iyo musuqmaasuq shirkadaas waxa si gaar ah oo kooto loogu xiray haamaha shidaalka shirkadaasi maadaama monopoly noqotay oo iyadu kaliyada ay gaar u noqotay shidaalkii waxa sababtay markaas in dadkii kale shidaalka iibin lahaa ay iyada kaliyada kooto loogu xiray kootadin waxa sababaysa markaas in iyadu laga qaato waxaan ognahay shidaalkii wuxuu sababay cuntadii buu sababay oo wuxuu sababay basaskii buu sababay markastoo shidaalku qaaliyoobo baabuurtii iyo gaadiidleydiina price-ki way qaaliyeeyeen cidda culaysku ku dhacayna waa shacabka taa bedelkeeda markii shidaalkii qaaliyoobay macaashadana way qaali garowday waayo cid kasta oo samaysa ama cunto samaysa wax kasta shidaal lagama maarmaa weeyaan marka waxaan soo jeedinaynaa in shacabka loo turo cidda culaysku ku dhacayna waa shacabka golaha wasiirada waxaan u soo jeedinaynaa maadaama abaare ba'an ay jiraan inay mushaharaadkooda u haneeyaan oo ay ugu deeqaan dadka abaaruhu saameeyeen ee dhibaatadu saameysay ee dad iyo duuyaba go'day xukuumaduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda waxa kaloo dhaliil weyn u soo jeedinaynaa ninka ahaayadda aafooyinka gudoomiyaha waa Faisal Sheikh oo aad moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu talagalay markay masiibo soo timaado inuu dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo dadkii maanta iska daayay dadkii waxay cunaan ma hayaan abaaraha dhacay raashinkii ma hayaan biyo ma hayaan baad ma hayaan dadkaasi gurmad bay u baahayeen xukuumaddana iyadii mas'uuliyad ka saarantay inay dadka u tagaan duruuftoodii waayahoodii naftoodana ogaadaan Soomaaliland maanta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sixir barar baa loo joogi laayay magaalooyinkii oo sixir barar iyo maceeshad barar ayaa loo joogi laayay miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxa weye baadkii biyihii lahaana abaar baaba loogu bakhtiyaya xukuumadduna way iska indhatiraysaa waxay ku mashquulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan hadda taagnaba xukuumadda ku mashquulsan tahay xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shaqada inay gartaan oo dadkaas ay u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago waxaynu ka warqabnaa laba maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey 200,000 oo doolar lacag ku dhowdhow ay ku baxday lacagtaas waxay ahayd in dadka loo geeyo oo biyo loo geeyo oo laga war hayaabay ahayd sidaynu ka wada warqabno golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwi mushaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururiyay dib ugu celi lahaa ay odhan lahaayeen waxaan mushaharadeedii u haneynay inaanu dadka abaaraha iyo biyo la'aanta ay hayso ayaabaanu u haneynay inay dhahdaan bay ahayd taasina way seegtay waxaanan ugu celinaynaa aan u soo jeedinaynaa annagu haddana axsaabta mucaaradka waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiina dhaliishana waa dhaliil muuqata waxa weeye waa beri sacab laguma qariyo war dadkii ku noqda oo ka war hela oo biyay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin berin codbaad ka doonaysaan weliba kaaga daranay dadkii intad wanjasheen ayaad kulmiy oo hafarteen oo tiraahdeen barnaamij la yidhaahdo itusoo taabsi oo nima dhalinyara intad lacag ku kharash garaysaen $1 million ku dhadhow baa tiraahdeen intaad video ka soo duubtaan iskuullada iyo meelaha miyiga biyo la'aantu hayso abaarta ha duubina ee waxaad soo sawirtaan dadka xafiisyada ka shaqaynaya dhakhaatiirta soo duuba welibana dhakhtarada sida
xaqiiqadu tahay ha u soo duubin ee meelaha wawanaagsan ee quruxda badan leh xafiisyada noo soo duuba oo isu soo itaabsi baad ku qorteen. War caqliyadda maanta dalka ka talisa waa caqliyadda garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool. Intay soo duubtay garoon yaroo kii private-ka ahaa roog ahaa inta soo duubtay tiri waa itu soo itaabsi, iyada oo laascaanood iyo tog dheer iyo sanaagna iyo saraarna biyola'aan iyo baadla'aan loogu bakhtiyayo oo dadkii iyo xoolihiiba u bakhtiyayaan. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa ta ina leh wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga oo intuu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo maceeshadda iyo shidaalka iyo nolosha gudaha suuqa, wasiirkii looga baahnaa inuu marketka tuu istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaaladda soo arka la dooriyay, ayuu wasiirku xafiiskiibuu fadhiyaa AC baa ku baxaya. Gaadhigu wataana waa $80,000, gaadhigiisa $80,000 haddii la iibiyo. Dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinku haleeshay ee dad iyo duunyo baad iyo xoolo aan midna hayni wax badan bay ka tari lahayd. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa caqliyad noocaasa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ugu yeedhaan oo ula kulmaan wasiirkaasi. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha, dhaliisha waa sheegnay, waana tilmaami doonaa, kana aamu samayna, shaqadeedana waa taa. Golaha wakiiladu waxaan u soo jeedinaynaa inay wasiirka kula xisaabtamaan dayacnaanta shaqadiisii. xil gudasho la'aan ayuu wasiirkaasi ku sunteeyey. Wasiirka ganacsigu wuxuu ku suntan yahay xil gudasho la'aan, xilka looga baahan yahay shaqo kale uma inaan diran, inuu xafiiskiisa AC-gu ku baxo oo uu isiraahdo dadku waa kula wadamid. Habartii docdeedii degelkay ku noolayd daruuruhii ku hooreen dadba wada helmoodo daad wararaca bay tiri. Hadduu wasiirku isleeyahay sidaan adigu aad tahaad ku joogto baa dadku wada yahay, wasiir dad iyo duuyo waa ma jirto, way baxday. Waxaa kaloon is u soo jeedinaha wasiirka biyaha ood moodo inuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa iyo baytajkiisa iyo xafladaha magaalada inuu ka qayb galo uu ku mashquulsan yahay. Wasiir, shaqadaadu ma aha inaad hoteelada intaad makarafoon qaadato aad ka hadasho, laakiin shaqadaadu waxa weeyaan dadkan biyo la'aanta u dhimanayaan ee haraadka u dhimanaya eed berri adiga oo cod ka dooniya ku noqon doonto inaad u tagto duruuftooda, dantooda iyo waayahoodaba inaad hoos u eegtaabay ahayd. Maanta oo kale shacabku waa kala garanaya qofka danta dadka u ah ee nasteexa u ah ee u damqanaya ee sidaan u hadlayna uga hadlaya iyo dadka iyagoo shalayna u codeeyey codkoodiina siiyey. Maantana la odhan la'yahay waan maxay ku sugan yihiin dadkii. Waxaan u soo jeedinaynaa booyadii biyaha ahayd ee 60,000 ahayd maanta 80,000 bay maraysa. Baskii 2,000 lagu raacayay 3,000 buu maanta maraya. Qofkii suuqa joogay ee dhibtaasi haysatay ee dhibta ka damqanayna waa danyaraha iyo shacabka weeyaan. Cidda maanta loo baahan yahay inay dantan iyo duruufahan isdul saaraan wax ka qabataana waa cidda xalka haysa. Shacabkuna way garanayaan, dadka aqoonyahanka intellectualkana way garanayaan. Si waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynahana, madaxweyne doorashada xilligeedu ku qabo 5 sanadood ee lagu tijaabiyey, 5 sanadood waxay kaaga dhammaadeen, annagoo dhaliishaadii tilmaamayna dhaliilahaagii isbarka yihiin, wax ka qabateena ma jirto. Xukuumaddaaduna waxay noqotay xukuumaddii ugu tayada yaray. Golaha wasiiradu waxay noqdeen golihii wasiirada xukuumadihiina soo maray kuwii ugu tayada yaraa. Keliya wasiiradu waxay aaminsanyihin shaqadoodu inay tahay axsaabta mucaaradka u jawaaba. War axsaabta mucaaradka ma jawaabi kartaan? Axsaabta mucaaradka shaqadoodu waxa weeyaan waa dhaliil iyo toosin. Idinkana waxqabad baa laydinka baahay. Anagu waxaan leenahay war arrinta sidaasay ku fiicanta, idinku kuma fiicnid inaad inaga noo jawaabtaani, waxqabad inaad ku jawaabtaan la taaban karo ayaa loo baahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay duruufaha gobollada haysta, khaasatan gobollada bariga duruufaha ka taagan hadda waxa weeye waa duruufo aan isha laga qarsan karayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa ninkii 100 neefu dareerayeen maanta inaan wax allaaliyo wuxuu hayaa aanay jirin. Biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda war mas-uuliyaddu idinkayda saarantay. Kullukum raca wa kullukum mas-uuli can ra'yati, qof kastaa waa mas-uul, qof kastaana mas-uul wuxuu ka yahay cidda la raaciyay buu mas-uul ka yahay. Madaxweynuhu waddanku mas-uul ka yahay, wasiirku institution-ka uu qaabilsan yahay, hay-adda uu qaabilsan yahay ayuu shaqadeeda leeyahay. Waxaa looga baahanyahay markaa wasiirku inuu yidhaahdo waxaanan qabtay dadka iyo waayahooda iyo duruuftooda inuu dib loo eego waa muhiim. Waxaad moodaa xukuumaddu shaqadeedii iyo activity-geediiba inaanay caasimadda dhaafsanayn. Waxaan u soo jeedinaynaa marka kan war waxa laga qabto war dalkii xaalad adag buu maraya, xaalad aan u baahnayn ka hadal ee wax ka qabad ah ayuu dalkii maanta maraya. Waxaan u soo jeedinaynaa
oon u soo jeedinayna war caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. Dadkii meel adag buu marayaa, miceeshadii meel adag bay maraysaa, shidaalkiiood koota ugu xidhee shirkadda traafic guuraysa iga lafteeda meel adag buu marayaa, noloshii dadka meel adag bay taagan tahay. Miyi iyo magaalo labada midna isma dhaaman, labadiiba dadku baabaa buu taagay. Dadkana idinkaa u dhaartay kitaabka jaamacaana waxaad gacanta u saarteen, dadkii dalkabayna daacad u noqonaysaan baad mas-uuliyadda qaadeen, dad gacanta saartee waa taa. Waxaan idiin soo jeedinayna idiin sheegayna war dadkii ka warhela, war dadkii ka warhela. maanta intaasu wareysigaygu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.